kulanti waa aan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdicasaar Guule qodobada xilligan barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku gacan seertay dalab dowladda Kenya ay ku doonaysay in dib loogu dhigo kiiska dhageysiga dacwadda hortaala maxkamadda caalamiga ICJ dhinaca kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku tilmaameen in dib u dhigista Kenya ay ku doonayso arrimo mamarsiya ah oo dib loogu dhigayo dacwadda badda sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gudoonka golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xilliga uu furmayo kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hirgelisay gudaha dalka Soomaaliya manhajka cusub ee waxbarashada dugsiyada barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maanta waxay ku beegan tahay maalinta macalinka caalamka haddaba waa sidee xaaladda macalinka soomaaliyeed nolosha macalimiinta soomaaliyeed ee ku nool yihiin xilligan waa sidee waxaan idin soo gudbin doonaa wareysiyo iyo falaqeymo arrimahaasi la xiriira qodobada iyo qodobada kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan haddii uu barnaamijka ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtube ka ee shabeelle TV u diyaar garooba barnaamijka diiradda shabeelle waagaaka in daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle dowladda dalkaasi Kenya ayaa iyadu waxa ay ka codsatay maxkamadda caalamiga ICJ in dib loogu dhigo kiiska dacwadda dhageysiga ee maxkamadda ICJ xilligan hortaala haddaba wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa gaaray magaalada Hague ee caasimadda dalkaasi waxa uuna maxkamadda uu ka hor sheegay in Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan in xilligan aysan Soomaaliya diyaar u ahayn in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sheegtay in dib u dhigista kiiska dacwadda badda ee hortaala maxkamadda caalamiga in xilligan loo baahan yahay in qareenada maxkamadda caalamiga waqtigay u qabteen inay u dhacdo dacwadda kiiskaasi. Hadda waxaan la daawataan wasaaraha ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo arrimahaasi warbaahinta uu faahfaahinayo. Sideynu ka warqabno waxaa dowladda Soomaaliya maxkamadda cadaaladda adduunka ay u gudbisay shan sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodayso xuduudda badda. Dacwaddaas meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka in go-aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go-aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay maxkamadda cadaaladda adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waati ay ogeydeen 9kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda u soo diyaar garownay. Looyaradeennii iyo dhammaanteenba ayaa waxa dhacday in maxkamaddu go-aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn waqtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyay 4-ta bisha, annaga weli go-aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna. Dib u dhiggaas maxkamaddu adduunku iyada go-aanka iska lahay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go-aankayagii difaacayaga iyo kutalagalka iyaguba yahay. Taa inaanu ka jawaabno fikirkayaga dhiibno oo ah go-aanka Soomaaliya ay taagan tahay, waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanan aqbalahayn wax ka badan 4-ta November in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood, waxay ku sababeynayso iyo sababaha ay cuskanaysa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ogni. Dowladduna ogtahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay.
وأنا مر قول بكتشوابنا الطلب كاي محكمة دو إن الطلب تو أنا جهدنا هي دولة الصومالية هي دولة كينيا با وحا ويا داي محكمة دا دونك سلبا دين عباي ودقي ستو وحا كوبلو دقي سيكا دين عكينيا يوفتي غودي يو شرقي ان شرقي قانا كي دولة كينيا دودي اي كينن هدنا وحا نلسيا أنا جاينا كتشوابنا شوابت هي دوا قد بني دودي دوا قد بني وحا مركا كدر سوغينا محاكا صوبي حدونا محكمة دا أنا جو حنا منسين همرو والبنات تاجنا هاي أفرت نوفمبر وقت كفلان ودينا أول بيس كود ديارين كرو ما قال كا جر ما قال كنا لكيني كرو إن دود دود دينا أول بيل لي مادو إن وبسلي هاي وين عدالة محكمة عدالة ده دونك كده رسمنا أنا جو أكو كرسون هاي مرو والبا أنا جو موقف كي جو أفرت بيشا نوفمبر أيام وقت كسنا كرنتي اللي بعدها هاي دولة كيني اللي بيتهم برود بعتصتي أنا جو حنو قات كسنا دود دينا كو جديني إن أفرت نوفمبر أنا ديارنا هيد عودة دينا مقال كيجا سو جدينو قانك كم تنبيست أنا هاي محكمة تقصص صارتو لابد لنا عبوا اللي دقيستي عن كل رسوم نوح محكمة دايس صارتو حد دمر كل شيء ماذا موقف كي قانك دود فرق قسم عليه كقاعدة أرنتا لنا عكلا شعبك كل قان مقالة مقدسه يا أرنتا سوى حا كت المامن إن أي تهاي دولة كي يمد أي كت دونيسو ممارسية لانكا in dib loogu dhigo kiiskaas markaana kiiska uu noqdo mid sii daba dheeraada hadda mikrofoonka ayaan waxaan la dhaqaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho isla markaana aragtidooda ayaan weydiinay sidoo arkaan mowqifka dawladda Kenya ee kaga aadan in dib loogu dhigo maxkamada iyo waliba mowqifka dawladda Soomaaliya ka qaadata arrintaas wariyeena Safa Usmaan ayaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho kula kulantay isla markaana weydiisay dareenkooda arrinta la xariira أبي واحد من السودان اللي بقى الحسين. السودان واحد اللي هو حسا كي وحياة هاي بدون سؤال دعوة كلام في الصومال يعني نحن بطل المال ونحن بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أنت عندك جوابه. الصومال هو حكومة هم على جيس من اللي اختبرتي هي الدقول ما لنتي ويسكو بيرديد كي واحد أوقتها أدر إن الدل كيني حيسته أو قارتي أي ما أنت لما قبل أصوم عليها الحيسات حوك وحيسات حتى لو واحد دول يسا أنت قارته إن حتى لما تيجي ريدا إنه والله أي قارته سوهم تعدي بقول يسا لو حوي إن على عبدو يسا ما يسوي حركة صوي اللو يحصل صوي يسوي صوم عليها كلا تعدي يسوي صوم عليك الجيل يسوي اسمه ده اللعو دورس اللعو دورس ده اسمه كه اللعو يا ده كلو أي ما مولك تعدي صوم كلا مش أو أنت كون كنا عن مش لبيا طبعاً كبلاد القبضتين، لبيا طبعاً كبلاد القبضتين واحد، سو لهم تقولون بيه، لبيا طبعاً بلاد القبضتين، مركا حركينا، حلو أنت كأنت الكاسي أي كل شيء تقوله سه، مركا أنا وحقوها مبليين يا دولة الصومالية موقف كأي جاري إن اللي كتبين، أي ما تعلق أكو أتكي ستو، وطل كنا إن اللي كي يجيلين، أنا هبل دولة تلفزيون كواحد قد دعوني، قال إنجليز يوس يا معي يا نحن حالنا هي الصومالية يوم يا كيا. لاك أم بس تقرأ بروني واحد ما يا بيجي بدي مركا وحوي يا رادر وحدونا يا إنجليزكو وأنا رجيو دكين بحيي إنجليز كمان كاركو وكسر لنا يا وأنا نكي ودكين بحيي ويا كي يسي سو نود على حالي ما ترى نكي دكين بحيي ويا مركا هذا الوقت تغيري يا دكا دولة الصومالية موقف جاي كان لي هل كان أبو أتكي ستو السلام عليكم ورحمة الله أفرت نوفمبر صوص عطوك صوص عطا نوبل نسيع عند عودة شكل رساء صومالي كي بضع إن لبقى محمد عيس عالمي حاكا في ليسا وحاكا في ليا نو حق حق بلادنا كمارت إلهي بصوبحي أنا حول ما دوني كي أنا ما دوني حق هلا أنا قاعد أستوي وأنا أقول تشو مالي الله عيش وكي إنجليزي يا حتى لما أنت تيجي لو كنت رجع واحد رجينا يا إنه إلى هاي نصيحة حق يقصو أول الله وتكا ومحكمة تصل له حكمت مدح الصومالي بحق باقيسا يا مدح الصومالي بحق باقيسا لا صو مدح الصومالي واحد نقول باقي يا موقف كابن تأتيجي إني لكده ويال كان قوات كيسنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما وحن سلام يا إذا عبد الشويل خاصة عندنا وحن سي سلام يا دولة دين في الجار كا محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء حسن على غيره مثلا بدولي برلمان وعبد عن سلام يا محمد مرسل هرتوا عواية كينيو
waxay noogu soo noqnoqonaysaa khayraadkeena badda iyo waxay noogu soo noqnoqonaysaa malaaygaas ay guranayso iyo khayraadkaas iyo shidaalkaas ay doonaysaa khaasatan aniga u dulqaadan mayna taaka anaga aan leenahay inay Kenya qaadato badda waaba badde taaka anaga aan leenahay inay qaadato uma dulqaadanayna mana yeelayno gabar Soomaaliyeed nin iskeeda gabar Soomaaliyeed intay naga dambeysay taaka Kenya inay naga qaadato ma dooneyno waan ku mahadsantiin idaacadda Shabeelle qeyrna Allah idin iyo maalin walba waxa ay dalbataa in dib loo dhigo dacwada la xiriirta Soomaaliya iyo Kenya badaasi bal maxay damacsantahay asneeda badda horta markay gacan gashay waxay ahaydba sideedaba khaasatan markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dawladda u haysto ka hor mayse gacan gelinba Xasan Sheekh Maxamuud markuu dawladda haystay gacan gashay kadibna maba gacan gelin haddana insha Allahu ta'ala waataad aragtay hawada sida aragtay loo xakameeyay badan in saas loo xakameeyay ayaan ka codsanaa ra'iisul wasaaraha iyo dawladda ku meel gaarkaba dawladda warkaan oo macnaha badan oo mar walba ay soo celinayso waa ku sii dheereysanaysa dawlad kale inay ku sii gaarto oo badda loo saxiixay rabta Kenya mana ka yeelay mana ka yeeli doon insha Allah waa mowqif cad ay ka qaadteen madaxda ee dawladda ee federaalka ah ee Soomaaliya badda dawladda federaalku meel gaarka mowqifka cad ay ka qaadato waxa waa in baddeeda taaki intay ka maqanta ay sa dhaafin anagana waa ku taageersan marka hore waa sadan qadar cala khayre marka hore waan salaamayaa TV-ga iyo shaqaalaysa aad baan u mahadsantahay waxay mar walba dib ugu dhigaysaa waxa weeye cimri dheer bay ka dhiganaysaa si loo caajiso oo mataqaanaa looga caajiso ayay ujeedadeedu tahay marka u dambeysana mataqaanaa balandhigidaasi dib u dhigidaasi dibna u dhigayna waxay rabaan in badda Soomaaliya ka faa'iideystaan ba kharaadka gurtaan ujeedadu intaas weyd go'aanka ay ka qaadatay dawladda Soomaaliya oo ah in ay ku dirayso go'aanka iyo micnaha waxyaabaha la xiriira badda maxkamadda caalamiga ah ICJ sidee baa u aragtaa iyo mowqifka dawladda Soomaaliya mowqifka ay Soomaaliya iska taagtay dawladda Soomaaliya ee federaalka iska taagtay aad baan u taageersanahay marka hore waxaan rabaa inay halkaa ka sii hayaan waagaa keen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle imika diyaan eegno dawladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay tan iyo burburkii dalka waxa ay ka hirgelisay manhajka waxbarashada dugsiyada oo mideysan sanad dugsiyeedkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay tan iyo dagaaladii sokeeye ee bilowday sanadii 1999kii markii dawladdu ay soo saartay manhaj cusub oo loo soo saaray dugsiyada hoose ilaa kuwa sare ee dalka xilliyadii hore dugsiyada dalka waxaa lagu dhigan jiray wax kasta oo la heli karo waxaana la isticmaali jiray ilaa iyo 40 manhaj oo ku baahsan dalka oo dhan taas oo abuurtay jahwareer iyo hab waxbarasho oo midba meel uu ka abaaraya sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada waxay wasaaraddu waxbarashadu ay soo saartay 2 milyan oo buug oo ku daabacan af Soomaali waxaana loo qeybiyay dugsiyada sanad dugsiyeedkan sida wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay manhajka cusub ayaa waxa uu ka wanaagsan yahay kuwii hore ee isugu jiray ingiriiska carabiga qaarkoodna ka turjumaya manhajyo kale oo dalal kale sida ay sheegeen qaar ka mid ah ardayda dugsiyada Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay aadka u hooseeyso ardayda dhigata dugsiyada 10 caruur ahna 4 kaliya oo ka mid ah ayaa dugsiyada aada sida ay sheegtay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan waxbarashada ee UNESCO waxbarashada ayaa 16 milyan oo dollar lagu qoondeeyay miisaaniyadda sanadka oo gaaraysa 344 milyan oo dollar buugaagta cusub ee la daabacay ayaa ka kooban English, Carabi, Xisaab, Diini, Saynis, Tiknoolajiyada iyo Arrimaha Bulshada ardayda way la qabsadeen manhajka cusub waayo wuxuu ku saleysan yahay diinta dhaqanka ayuu yiri Cabdiqaadir Maxamed Sheekh oo ah macalin Soomaaliyeed manhajkan cusub ayaa waxa uu wax ka bedelayaa aqoonta iyo tayada waxbarasho ee dalka maadaama markii hore aad looga isticmaali jiray manhajyo kala duwan isla markaana aan ku saleysneyn dhaqanka iyo waliba bay'ada dalka Soomaaliya talaabadan ayaa dadka wax
adduunka dhanka waxbarashada ku tilmaamay inay tahay arrin wanaagsan maadaama tan iyo burburkii dowladdii dhexe aan la helin manhaj ay ku mideysan yihiin guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha dalka Soomaaliya. Daawad yaal wili waxaa daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle. Waagaa ka daawadayaal wili waxaan ku guda jirnaa arrimihii waxbarashada dhinaca kale maanta ayaa waxa ay ku beegan tahay maalinta macallinka caalamka haddaba waa sidee xaaladda macallimiinta Soomaaliyeed ee iyagu ka howlgala dugsiyada Soomaaliyeed haddaba qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka hoyga xamar oo ka mid ah iskuulada ku yaala Muqdisho ayaan wax ka weydiinay qaabka macallinka Soomaaliyeed iyo wali marxaladaha xilligan wax ugu baro ardayda Soomaaliyeed haddii waxaan la daawataan qaar ka mid ah ardayda oo dareenkooda ka hadlayo muhiimadda macallinka Soomaaliyeed u leeyahay waxbarashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Hani Ibraahim Xuseen, aan degta dugsiga hooyo xamar. Fast waxaan mahad iska leeyahay anagoo dhan inta nagu kulmiyay. Mar labaad mahad waxaan iska leeyahay iskuulkeena, mar saddexaad wasaaradda waxbarashada. Waxaan idin leenahay isku soo dhawaada iskuulkeena, aad iyo aad aan idin soo dhaweyneyna. maanta maadaama ay tahay maalinta kulley waad ogtiin qiimaha uu leeyahay macallinka inta lagu soo koobi karo qolkii rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay macallinka wuxuu ku sigtay inuu noqdo rasuul xilliga uu dad wax baraayo macallimu waxa ka soo gaaray rasuulkeena maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh qof asigoon macallin wax baran wax ma baran karo xaqiiqdii jahliguna sidaa ognaa waa mugdi waa godaa ku socotid aadanna ogeyn wixii kaa horeeyo qiso waxaa xusuustaa dikoor iskuulkayga dhexdiisa ka dhacday iskuulkan koowaad ka bilaabay form 4 ahay macallin dugsiga hoose waxa xusuustaa ingiriisha qoraay buuggeyga ma aqaan sida loo qoro xaqiiqdii macallinkeyga hadda wuu joogaa macallinteeda waxaan leeyahay hambal iyo cimri dheer iyo caafimaad aan rajeyna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan soo gaarnay gabagabada gunaadka waxbarashadeeda kulley haddii inta ka dambeysa ma iloobi doono kulankeenna waa jannada firdowso allah soo rajeynaayo assalaamu calaykum magacaygu ah najma cali cabdi oo ah gabadh dhigata iskuulkayga xamar horta waxaan u maadicinayaa macallimiinta dugsiga hooyo xamar dhigsan iyo wasaaradda waxbarashada horta maanta macallimiinta waa maalin weyn soo macallinkaad wax ku baro maanta maalinta xuskiisa u tahay soo anaga ahaan arday ahaan hadaan ahnay maasha allah maalin weyn inoo tahay qiimaha macallinka uu leeyahay wallaahi qiimaha macallinka uu leeyahay macallin horta haduu jiri lahayn wax lama baran lahayn soo macallinka qiimaha uu leeyahay waa qiimo badan horta waa aabaha labaad qofka bini'aadamka ama ubadka macallinkana qiimo badan uu leeyahay macallinka ixtiraamuna la mudan yahay maxaa yeelay kan waxna baro waaye alifka asaana baro hadaan alif maanta yacni oo alif hadaan baran lahayn wax ma baran lahayn soomaa soo macallinka qiimo badan uu leeyahay misan inta lagu soo koobi karin hadda marka laga hadlayo macallinka ayaa waxa uu kaalin libax la ka qaataa aasaaska aqoonta waxbarashada ardayga isla markaana macallinka waxa uu yahay midka kaliya ee tusaale u noqon kara bulsho walba oo horumar gaartay haddaba maanta oo iyadoo caalamka oo dhan looga dabaaldegayo maalintaasi macallinka ayaa dhinaca kale waxaa jirta in duruufo adag ee xilligan ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed maadaama xilligan marka loo eego waxbarashada dalka iyo macallimiinta qaabka ay u shaqeeyaan ee tahay mid kala duwan haddaba qaar ka mid ah macallimiinta iyagu wax ka dhiga dugsiga hooyga xamar oo ka mid ah iskuulada maxalliga ah ee tan iyo burburkii kadib soo bilaabay in waxbarasho uu ka hirgeliyo gudaha dalka ayaan weydiinay doorka macallinka waagii hore uu lahaan jiray iyo weliba duruufaha adag ee xilligan ay ku howlgalaan macallimiinta Soomaaliyeed magacaygu cabdiraxmaan cali sheekh cabdi baaltaage marka kolley maalin aad noogu weyn weeye qiyam akhlaaqiya ama xagga macallimiinta hadday tahay ama xagga taariikhda waan kunaan min qabli naxtafil waqti hore waan u dabaaldegi jirnay waan soo dhaweyn jirnay waayo maalinta macallinku waa maalin aad u weyn waa markii la fiiriyo ama wadamada islaamka ato ama wadamada kale to qeyr islaam ato qof walba uu ogyahay maalintaas macallimiinta inay tahay maalin aad u weyn oo la weyneeyo macallinkii la weyneeyo qof walbana macallin buu leeyahay door weyn noloshiisa ka qaato markii la fiiriyo duruufta u dhaxaysa duruufta waxaa weeye duruufta adigu baa dareemi kartid baa u dhaxaysa iyadoo hadda qofka macallinka wax weyn oo sidaasoo ku dhacay aysan u jirin haddana awal waxaa laga yaabaa waqtigii dowladdu dhexe ay jirtay inuu heli jiray tababaro inuu heli jiray aqoon kororsi inuu heli jiray dacmi inuu maaragtay muraalkiisa
هذا ماشاء الله هذا كله أيوه يا شاقفك إنك استوى حصلنا إسكتيريين وحبرشة أي كابين أقونت أي كابين هير سرعي جارسيين أو وقت يده ورتب ولا ليه كر وقت هذا اللي جوي كفي عن تأقونت مركل في رصيفوين ككل دوان أي كوب بحضو أديك سجى وحجابها كلا دوان ركسنا أديك سدا جيل كوحبرتو أيه قلت فيه ذكلا دوان أما ددوا وين أما ضد جريرة أما ضد حس وجهه إنتو بدور وين بظروف كست يكونوا ليهم بوقت وين بكقعتها طبعاً معلمين way jiraan urur ay ku mideysan yihiin oo ka dhisan hadaba muqdisho gudaha ka dhisan urur macallimiintaas ay ku mideysan yihiin ee gobolada qaar koodna way leeyihiin xiriirkooda hadda caalamahaana waa abra internet khadka oo bay ka wada xiriiraan oo dowladaha qaar kood la xiriiraan sida bariga dhexe oo kale way la xiriiraan wadamada carabta ay la xiriiraan wadamada islaamka ay la xiriiraan way jiraan urur noocaas ah oo barashada ku saabsan hay'ada ayaguna jira sidaas oo kale oo maaragtay barashada xaqeeda ku saabsan wagaag ee daawadayaal wili waxa daawaneysaan barnaamijka diirada shabeelle gudoonka golaha shacabka baarlamaanka dowlad federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyay xilliga la filayo in si rasmi ah u furmo kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka kalfadhigan ayaa waxa uu noqonayaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka tobanaad ee golaha shacabka uu u furmo maalmada arbacada sida uu xaqiijiyay xogayaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya مدانة عبد الكريم حاجي عبد بوح بسم الله الرحمن الرحيم هل كم حنك آخرية ويسيس كوزها بسان ورقلين تفريتان كالفرية الحاد لبادة قوله قولها شعب كي قولها أغر كسرة دمان حل دبان نبا شرفت له وحالقو ورقلين يا انفريتان كالفرية الحاد لبادة قوله loo qorsheeyay in la furo 9ka Oktoobar oo ku beegin maalinimo arbaca ah sidaa daraaddeed waxaa dhammaan xildhibaanada golaha labada golaba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7da Oktoobar diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka wada shaqayn wacan mudane maxamed mursa sheekh cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka soomaaliya kaasina wuxuu ahaa xogayaha baarlamaanka dowlada federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka mudane cabdikariin xaaji cabdi buux oo saxaafadda u akhrinayay go'aanka golaha shacabka xilliga la filayo in kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka uu furmo idoo la filayo in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu kalfadhigaasi khudbaddii dastuuriga uu ka jeediyo gudahan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena diirada shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube ka shabeelle tv sidoo kale waxaad naga baaran kartaa barta twitter ka aan ku leenahay shabeelle tv waa ku maasan tihiin daawashada barnaamijka sidaas iyo nabadgelyo Thank you.